jaaliyadda koonfur galbeed oo dhalinyarada ah mar labaad waxaan rabaa inaan mahadceliyo waxa aan rabaa fariin inaan u diro dadka weli waxbaa dhiman bisayl baa dhiman markaan inta imid oo sida fiican lii soo dhaweeyey dad waxaa jira dhalinyaro ah oo mucaaranimadana aan aqoonin siyaasadna aanan garanaynin oo nacayb rabaana isaga jira wuxuu kugu nicibay haddaa warsatan aanan ku sheegi karin kuwaas wax kaloo la dhihi kara male iimaanlaawayaal weeye waxaa la dhihinayaa waa loo ducaynaa iimaankaabaan ku suto waxa keliya ay awoodi karaan waxaa waaye inay intay ku sawiraan anigay isawirayaan waxay leeyihiin wax kale ugu sheegayaan male ninkan waa fool xun yahay sankanka waa weyn yahay waa sii weynaynaya intaas kartida iyo dadnimada keliya ee waxa ay sheegayaan suurada ilaahay qofka bini-aadanka u suureeyey inay bedelaan oy adduunyadooda iyo aakharadoodaba ay gataan waxay ka helayaanna male waa intaas wey awooddooda ugu badan oy samayn karaan intaasay kusoo yay kusoo koobnaatay marka wax kale ma aha waa iimaan la-aan aniga markaan si kasta u fiiriyey nimaadan aqoonin waxba aanan ku warsanin aad dantiisa ka shaqaynaysid maslaxadiisa wadid horumarkiisa wadid oo dowladdiisa aad tahay mas-uulkiisa aad tahay oo habeenii maalin waxaa laga yaabaa dhaqanka hadda soomaalida ay leedahay dhallinyarada waxaa la sameeyey wax la yidhaaho social media ninka marka bench buu furanayaa waxbuu sheegayaa wuu sheegayaa haddii aad adiga ninkaas laaluushi weysid markuu laba jeer ku amaan sheekada haddaan kuu sheegayo bilaabaa waanu soo sawirayaa sawirkeedaana bedelayaa war aniga sankayga waa weyn yahay waxba haddaa sii weynaysa wax xigmadoo ku imaanaysa male anaa ku faraxsan haddaad leedahay waa foruxuya aniga ninka dadka ugu qurxan baan ahay galbigaan ka qurxan ahay adiga marka adaa iimaanka ilaahay kaa qaaday iimaanka allah ku geliyo suuraddan iyo sawirkan beenta ah iyo fariintan beenta oo habeenii maalin aad sheegaysa iimaan la-aan baa kasii qaadaysaa waxaan ogaanaysaa